مسلاديين بين نقون كران نمان كدلة هي تاريخ دي حبر جعلوية قواما دا كسو ساري عيلف وي ووسير محمد كاهين ومركة لكحط لي قرار كي كسو بحي مقالة عيلف وي نقل بيت كقبل كسناي وحنا أول شيء هل بعد لقول لي سيئين ويهي ورمرتيهت كي دوان أي مدح دقامات كسو سارين يدو أي ولي تاقان تهي كلام موقف دوانان تهيو اسمان دافكا هاي طلابة داني داري ayaa la filayaa inuu suldaanka guud ee beelaha habar jeero suldaan abdullahi suldaan ali imaado todobaadka fooday nagu soo haya kaasi oo hadli doona marka uu soo caga dhigto magaalada hargeysa ee caasimada somaliland hadaba maxay ku ogaan karnaa isku halaynta uu helay wasiirkaahin oo hadalkiisii hore iyo kan maanta ay kala duwan yihiin maxaase laga filayaa hadalka suldaanka guud inuu ka bedeli doono go'aamadii dhawaan cilif weyn ka soo baxay salaadiyintii hongada ku soo laabtay oo hargeysa kulamo ku qaatay warbixinteenan ayaynu ku falaqeynaynaa qodobadaasi mujaahid maxamed kaahin ahmed ahna gudoomiyaha xisbiga kulmiyey iyo wasiirka arrimaha gudaha ee somaliland ayaa mar kale si adag uga hadlay go'aamadii ka soo baxay magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag waxaana uu sheegay inay yihiin iska hadlow inay garay iyo hal bacaad lagu lisay wixii ay isu geeyeen madax dhaqameed ku dhowaan isagoo oo sheegay taariikhda beelaha habar jeero inay meel kaga dhaceen maadaama oo ay u xisaabtameen labada beelood ee ugu tunka weyn ee maxamed abakar iyo muuse abakar balse ay ka saareen reerihii kale ee talin jiray taariikhda soo jireenka ahaana kulahaa beeshan liiskii ay wax ku qaybsanayeen go'aamadoodu ku salaysnaayeen taasina aanay ahayn metelaad rasmiya oo madax dhaqameednimo hadalka wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed ayaa ka bedelaa kii uu maalmihii hore warbaahinta marinayay haddaba maxaynu ka ogaan karnaa sababta bedeshay hadalka siyaasadeed ee ku aadan go'aamadii ka soo baxay ciilif weyn wasiirka arrimaha gudaha ee somalilan iyo hogaamiyeyaal kale oo ka mida beeshan ayaan lagu soo hadal qaadin halkaasi haba yaraatee isaga oo si cad maanta u sheegay inaanay dhaqan gelaynin go'aamadaasi ayaa warbaahinta xogogaal ogaatay in wadahadal uu dhex maray suldaan cabdullaahi suldaan cali suldaanka ayaana ugu laab qaboojiyey go'aamadaasi inay yihiin kuwa aan fulaynin oo isagu uu dhexdhexaad ka noqonayo qadiyadda haatan taagan ee doorashooyinka iyo loolanka siyaasiyiinta han kale ee deegaankan ka soo jeeda suldaan cabdullaahi suldaan cali ayaana imanaya toddobaadka fooday nagu soo haya sida ila wareegyadu ay odorosayaan isaga oo suldaanku ka hadli doona go'aamada soo baxay intii uu waddanka ka maqnaa iyo sida uu dhexdhexaad ugu noqonayo dhinacyada guud ahaanba xaaladda doorashada somalilan iyo in nabadgelyo lagu galo deegaankan oo uu hore u sheegay inaanay shir yeelanaynin inta ka horeysa doorashooyinka somalilan madax dhaqameedkii dhowaan ay isku soo fahmi waayeen taageerada go'aamada tan ayaa ku soo noqday magaalada hargeysa ee caasimada somalilan iyaguna iyagoo la kulmay madaxweynihii hore ee somalilan axmed maxamed maxamuud silaanyo siyaasiyiinta han kale ee deegaankan ayaa badan iyada oo loolan adagi uu ku dhex maraayo deegaamada beelaha habar jeero madax dhaqameedkana waxaa looga baahan yahay in aanay la kala safan hase yeeshee dhexdhexaad ka ahaadaan hirdanka siyaasadeed ee hogaaminta somalilan loogu jiro si kastoo iyo haataba waxaa la filayaa in suldaan cabdullaahi uu wax badan ka bedeli doono meesha ay wax marayaan iyo ifafaalaha siyaasadda somalilan waana rajada keliya ee ay qabaan hogaamiyeyaasha aan lagu soo hadal qaadin go'aamadii magaalada ciilif weyn ee galbeedka gobolka sanaag